go bara bara liyo nayo bal so yede ma badal kara yano annaga ku benen algan kan baqaliyo baad kan marayen hal istaw ku beksaday algan kan baqaliyo baad kan marayen hal istaw ku beksaday embo wadaayo tarud xalaatiyo ugu badhigeerida embo wadaayo tarud xalaatiyo ugu badhigeerida anku barbaraliyo nayo bal soo yidi ma badal karayano annaga ku beenayn halgankee barbaariyo boos cadaadi hodaahiyo allo bireeyay dumar badan aniguna basaasiyo daba qodhi badaniyo baqallal kunanu dilay ko barbaraliyo nayo bal soo yede ma badal karayano annaga ku beenayn ma badal karayano ilaah ba ku beenayn.